lahaysta ha u noqon tareen aanad maamul karin oo qof kale leeyahay ina dadka hor keen dadka sheekaysay qofkaas ka had jooji ka go aad iyo aad baan idin salaamayaa marwaan naxa marna waan yaaba marwaan naxa markaan arko qof dhalinyaro ah oo waliba hablaha u badan oo intii soo fariistaan baraha bulshada ama warbaahinta ama waxaan kale isku wareystay la yiraahdo podcast qofka dhalinyaro timaado inuu ooyo oo halkaa ka sheego jacayl laga baxay la xumeeyay waalid baan ahay waxaan jecelahay dhalinyartaas waxaan dareemaa inay jirto gaab noloshooda ku dhacay inaanay helin talooyin waalid inaanay helin talooyin kale oo mudnayd in loo sheego oo noloshooda u noqoto saldhig ama wax ay kaga bogsadaan marku xidhiir ka xumaado nolosha marka la nool yahay xidhiir uu imanaya la dhalinyartu inaan yeeyaan wiil iyo in gabadh way sheekaysanayaan waayo dhalinyar marka la yahay waxay ku khasbiyiin si hodho dardee reer uu yagleelaan in la sheekaysto marka in xidhiidha la ysku dulwado in xidhiidha la ysaga baxo waa wax dhacaya ase yeeshee waxaa mudan qofka dhalinyarta aanu ku kadsoomin inaanay luggoyn khiyaaliga iyo waxa runta ka fog kow maxaan doonaya dhalinyarta inaan la wadaago waxaa doonaya in la wadaago ha ogolaan waa iga talo ha ogolaan qof waqhtigaaga ku ciyaaray inuu dubaaqaaga ku ciyaaro qalbigaaga inuu ku ciyaaro qof waqhtigaaga lumiyey qaarbaa koronay saddex afar sano sheekaysayn oo haddii aad sanadka u qoriso wixina dhammaystaan intaas ubada ilaahayna kala siin lahaa xidhiirku inaanu dheeraan marka qof waqhtigaaga ku ciyaaray ha ka ogolaan inuu dubaaqaaga ama qalbigaaga inuu ku ciyaaro la haysta ha u noqon dareen aanad maamuli karin uu qof kale leeyahay qof kaleayo xumeeyey waxbaa laygaga baxay sida lagaaga maarmay uga maarman gurigiinna hoosta ka xidho intaad doonto ooy afkaaga xidho qofku xumeeyey ma mudna inaad dadka hor wadwado oo aad oydo waa inaad go'aan ka qaadato oo aanad soo hadal qaadin qofku xumeeyey haddaad dadka hor wado libin baad u samaynaysaa magac baad u samaynaysaa waxaad muujinaysaa inuu waaba ku xumeeyo qof kari waxa laala iyo wuxuu qiimo kuugu fadhiya inaad ka sheekayso ama cid meelaha aad la soo fadhiisata ama aad oydo macno kuma jiraan oo xigmad kuma jirto oo wax allaale iyo wax ay faa'iido leedahay ma jirto ka go'aan ka qaado soo hadal qaadin arrin kaloo muhiima jecelaan raaciyo waa dhalinyarta qof sheeka idinka dhexayso oo aydaan iscalfan haddii xidhiidhkiinnu xumaado iyadoo jecel idinka dhexeeya hadduu xidhiidhkiinnu xumaado tusaale ahaan oo aydaan isyeelan ama iscalfan reer yegleelin haddii xidhiidhkiinnu xumaado haddaad ku guulaysteen xidhiidhkiina soo celisaan oo wax furan oo wanaaga haddiise aad ku guulaysan kari weynaad in xidhiirkiina soo celisaan san horaba u sheegay ma mudna oo waa nusqaan inuu qofku meelaha ka baroorto hebel baa i xumeeyey ama heblaaya ay xumaysay sharaf iyo karaamo iyo qofnimo midna maaha qofku xumeeyey inaad ka sheekaysad meelaha soo hadal qaadad weliba ooydo adoo dhibana waa xidhiir xumaaday mar kale dhibana ha u noqon inaad dadka hor keen dad ka sheekayso qofkaas ka hadh jooji ka go albaab ka xidh go'aan qaado ha ku xanuujiso go'aan cad qaado dadna waddadaa ka mar arrin kaloo muhiima doonaya inaan runtii wax yar oo dadka jacaylka u nugulna dhibaato ku ah heesaha calaacalka ah niman badan oo bahda suugaanta ka mid ah qaar geeriyooday iyo qaar nool waxay sameeyeen heeso jacayl oo inta badan dhinac ka faran ninbaa kornaya waa lay xumeeyey ama jacayl baa lagaga baxay iyadoo dhinacii kale aan la soo waraysan oo xogba laga hayn ninkaasi hees buu sameyn heesaasi saameyn bay yeelanaysa waxaa laga yaabaa isagoo gardarnaa in heestii u sameeyey saameyn yeelato oo cid waliba dhegeysto marka qof waliba dhibani u dhegeysto heesahaasi waxa weeyaan dadka kalsoonidooda miyay dhisaan mise kalsoonideeday wiiqaan heesaha calaacalka ee jacaylka laga yaaba jacayl dhinac ka raray in laga sameeyey oo laga yaaba nin gardarane inuu sameeyey oo dhinacii kale haddii la soo weydiin lahaa uu wax kala sheegi lahaa waa heese aan garsoor lahayn oo laakiin qofkii ku dhacduun go'aamiyey dadna saa bulshada ku soo gaarsiiyey heesaha qofka dhalinyarta ah xidhiir ka xumaadaa kalsoonidiisay dilaan waayo inaga waxaan umaleya bahasha caadifadaana ceela baynu ka dhaansannaa marka qofkaas heesaha markuu dhegeysta cirkuu maraya qalbiga gubanayu qofku siibuu noqonaya hees jacaylana heesaha calaacalkana ha dhegaysana ka fogow inkastoo jiraan laakiin sidoo kale waa inay barbar socdaan oo ay badnaadaan heesaha kabashada heesaha qofka kalsoonidiisa dhisaya qofka duu xidhiir ka xumaada heesaha kalsoonidiisa dhisaya ee hore u wadaya in kuwaana la xoojiyo waqtiga heer saraha idin haado aad iyo aad baan idin salaamayaa cabdishakuur maxamed sood ku dhaafaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh